todobiisada guuradii kasoo wareegtay aasaaskii uu rukay sine oo u taagnaa dib u soo xoreynta qaranimada Soomaaliland ayaa maanta lagu qabtay hotel Mansoori magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan mujaahidiinta SNM iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliland, haween, marti sharaf, sidoo kale macalimiin iyo arday aad u tiro badan oo ka socotay iskuulka mujaahid Quulaadan Dool. Intii ay munaasabadan qiimaha badan la socotay, waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan oo ku aadan sooyaalka iyo taariikhda mujaahidiinta SNM, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay. Waxaa imkaynoo hadhay in UN oo og inaynu inagu dowladnimada ka hor helay, innagiina waxay noo diideen inay magaaladan Hargeysa ku joogaan magaca Soomaaliya, taas ay nagu ceeb. Waxaan maxamed kaahin inay nagala joogo xukuumaddii sare, waxaan odhan lahaa naga baxa la yidhaahdo. Dowrka SNM oo laga soo wareegay 7 sanadood aynu maanta xuskiisii aynu maanta halkan fadhino madaxweynaha oo isaguna ii soo wakiisay xafladdan, waxa xaqiiqa ah halkan kanidaynu muddo dhowrna soo soconayay mudan iyo kariimkii iyo dadkii ahlulcaqliga ahaa iyo raggii geesiyaasha ahaa halkan kanina dad badan ku soo shahiideen, qaar badan oo dhaawac oo naafiyeen imika ay halkan soo fadhiyaan. Laakiin waxa isweydiintani waxa weeye, halkankii SNM ma guulaystay muxuu dhalay? Halkankii SNM dawu guulaystay waxa uu dhalayna waxa weeye, dee jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta nabadda iyo horumarka ku naaloonaysa ee ummaddeedii ay ku walaalowday guushii SNM ay soo horsay ee dhibaatooyinkii taliskii hore uu kala dhex dhigay ka midowday fikirka iyo siyaasadda iyo aragtida waxaan ahnaa maamulkii, madaxdii, mas-uuliyiintii, leadershipkii, hogaamintii ilaa iyo mujaahidiintii ayaa lahaa dalka marka taliskii laga xoreeyay inay dalkiisi iyo ummaddiisuna ay midoobaan. Maanta waxaan isugu nimay xafladdii aasaaskii ururka SNM 7 sanadoodii kasoo wareegtay maalintii ugu dhawaaqay ururka SNM. Waxaa isweydiin leh 7 sanadood ka hor arrinkii ugu dhawaaqay ma guulaystay? Ma guulaystay? Runtii wuu guulaystay. Dalkii waa la xoreeyey, dowladda Soomaaliya lagu dhawaaqo la dhistay, 5 madaxweyne ayaa iska bedelay, warwaxasoorna ku jiraa. imika waa yara qiirooda markaan soo galay meesho aan aadi buuxi xafladaha waynu tagnaa, kuwa maalmaha gaaladu samaysaynu tagnaa, hadday tahay kuwa haweenka oo la buuxiyo, hadday tahay maalmaha aydiska qaaxada, maalmaha badana la sheego. Laakiin maalinta mudan ee ciidaha ilaahay wixii ka sokeeya maalmaha ilaahay inoo ogolaaday, maalinta inoo mudan waa maalintii raggeenii qaaliga dhiigga inoo daadiyeen oo tahay maantoo kale in beerku kareeda la isu yimaado. Habiba Mataan Hori, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.